24 bishan June waxaan ka qayb galay shir lagu qabtay Botswana shirkaas oo loo qabtay dowladaha Afrikaanka ah ayraada socod dowladaha Afrikaanka ciidamadooda dhulka oo maxaan ku radaa dowlado badan ay ka soo wada qayb galeen ayna sponsor garaysay oo waday dowladda Mareykanka shirkaas muhiimadiisu wuxuu ahaa in ciidamada Afrika maxaan ku radaa wadamada Afrika ay isku xil saaraan sidii security-ga nabadgelyada wadamadooda ay iskaga saar lahaayeen iyo sidii ayaga laftigoodu ay isku kaashan lahaayeen oo mataqaanaa xiriir saaxiibtinimo iyo cooperation ay wada yeelan lahaayeen shirkaasi runtii ciidankeena si gaar ah buu muhiimad ugu lahaa waa mare waxa aad iyo aad looga hadlay howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidanka xoogga dalka uu qabtay oo aad iyo aad loogu soo jeediyey dowladaha ka qayb gala ciidankeena taakuleeya oo dhammaantood ay ka hadleen aad iyo aad bayna u ammaaneen howlgallada ciidankeena uu wado kuwii hore iyo kuwa dambe iyo kuwa hadda ku jirna aad baa loo ammaanay runtii raalli baa laga noqday waxayna noqotay miisaal in laga dhigto wadamada problemyada haysto sideenoo kale ah oo dhibta nooca aan ku jirno oo kale ku jiro sidii Soomaaliya ay rabto inay uga baxdo inaan miisaal u noqonay bay markhaati ka noqotay aad iyo aad baan noo ku ammaanay waxa la yiri saasoo kale la rabaa kuwa kale waxa lagu booriyay inay ku daydaan shirkaas intuu socday waxaan chance u helay ama u helay qayb inaan la qaybsado saraakiil badan oo dhigayga ah taliyaasha ciidamada ah maxaan ku radaa taliyaha ciidamada dhulka ah inaan la qaybsado fikradeeda isdhaafsano fikradooda aan wada xaajoonno aan wada la hadalno aan isdhaafsano khibrad iyo ay aragnimo sidii mataqaanaa qolo walba fikradda ay hayso mataqaanaa isku dhaafsan lahayd la isku weydaarsan lahayd waxaa kaloo si gaara aan ula hadlay on time dheer ka wada hadalnay dowladda Mareykanka ciidamadeeda sponsor gareeyay iyagu gobolada Africom iyo USARAF kuwa la yiraahdo oo khaasar ciidanka dhulka taakulay labadaas qolo oo ayagana aan u jeediyey fikradaha ciidankeena iyo qaabka aan rabno inaan ku gudano waajibaadkii iyo qaabka aan rabno ayagu inay noo taakulayaan oo maxaan ku radaa waxyaalaha aan isleenahay waa baahi gaar ah u qabtaan sidii nala taakulayn lahaa waxaan aad iyo aad amaan ugu soo jeedinayaa qaas ahaan dowladda Mareykanka runtii sida quruxda badan ama ammaanta mudan oo ay ficiladii iyo wixii aan samaynay ay ugu turjumeen ayna ugu sheegeen adduunweynaha dowladda Soomaaliyeed siday waajibkeeda uga soo baxayso iyo gaar ahaan ciidankeedu ugu soo mataqaan u gudanay waajibaadkiisii oo miisaalna la kaga dhigay aad baan mahad ugu celinayaa Mareykanka waxaan aaminsanahay mahadaas la iskama kaayisiinay waa la muuqanay waa u qalanay ciidanka iyagana ammaan buu ka keenay howlgalladii abaabulkii iyo isku xirkii iyo tirakoobkii iyo howlihii badnaa ee dowladdu qabatay ee ciidanka lagu sameeyey oo badankooda miisaal noqday sida loogu baahan yahay in la iskugu xiro oo ciidanku waajibaadkiisa u guto waxaan si gaara waqti badan ugu wada hadalnay maxaan ku radaa ciidamada Mareykanka ninka u qaabilsan khaasaan ciidanka dhulka taliska asaga iyo taliskiisa General Cooper aad buu waxaan mataqaanaa uga wada hadalnay danab iyo xaaladda ay ku sugan tahay iyo sidii awoodeeda kor loogu qaadi lahaa ama ha noqoto awoodda maxaan ku radaa baawarka ama fire power waxa la yiraahdo dabkeeda ha noqoto ama mobilitygeeda ha noqoto ama communicationkeeda ha noqoto waxaan u soo jeediyey qodobo badan oo aanu leeyahay aan lahaa way u baahan tahay danab in la marsiiyo kor loogu qaado si awoodeeda ay mataqaanaa loo xoojiyo aad iyo aad bayna ila qaateen waxayna aad iyo aad igu ballan qaadeen in ay ka dhabaynayaan ayna siinayaan awooddaas ciidankeenu uu baahan yahay khaasaan ciidanka danab waxaa kaloo iyadana aad looga wada hadlay sidii ciidamada operationka markaas aan ku jirin ee la rabo inay meeshii operation laga sameeyey ay la wareegaan xilkaas sidii ayagana loo qalabayn lahaa oo wax alle waxay u baahan yihiin loo siin lahaa khaas ahaan siday mataqaanaa meesha markii operationka ciidamadii operationka fuli ay ka tagaan ee ayagu ay ku haraan qaabka ay isku daafici lahaayeen qaabkay u taakulayn lahaayeen ciidanka iyo qaabkii ay wada shaqayn ula yeeli lahaayeen local police-ka la rabo inay hadhowti marka dambe ay gacanta ku dhigto ayagana aad baan iskula garanay wax weyn bay u dareensanay waana qaabka ugu weyn ee aan isleenahay waxqabadka iyo hawsha hadda socota wax weyn baa laga qaban karaa marka taasna waa isla garanay waxaan aad iyo aad iyadana sidoo kale ula xiriirnay
waddankii host nationka Botswana oo maxaan ku rahaa madaxdoodii iyo iyaguba nala qaatay ka mid ahaa ciidamadii ka qayb galay maxaan ku rahdaa 73 74 waddamadii dalkan ciidamada keenay ka mid ahaayeen waxaa la kulmay saraakiil waagaas timid Soomaaliya oo Soomaaliya timid ayagana waxaan ka codsannay iskuulaad aad u fiican bay qabaan tababaradaas ayaguna inay naga taakulayaan wixii mataqaanaa nolol tababari karo dhinaca tababarka ay naga taakulayaan ayagana aad iyo aad baan isku afgaranay aad iyo aad bay raalli uga noqdeen diyaar baynu u ahaayeen inay mataqaana wixii tababar ee annaga is leenahay waad uga baahantiin ayna siiyaan waxaan is leeyahay marka rabaa in ciidanka xoogga dalka kula dardaarmo yacni ammaantu ma iska timaado in lagu ammaano oo hadda mataqaana tira waa la ammaanay waa fariisanayaana wax ma tarto waxaa loo baahan yahay ammaanta iyo magaca iyo bannaanka aan ka muujinay keliya kuma filna ficil bay u baahan tahay inaan ficilkayga ka dhamanay u baahan tahay waajibaadkayga inaan gudanay u baahan tahay isxilqaan gaar ah oo aad iyo aad kii hore ka badan bay u baahan yihiin maxaa yeelay shalay haddii meel lagu ammaanay berri inaad meesha hoos ugu dhacdo adigana ceeb bay kuu tahay dalkana ceeb bay u noqonaysaa waxaan aad ugu ammaanayaa ciidankeenna iyo waajibaadka saraakiisheenna waajibkooda dad gutay inay waxaan ku sii boorinaya inay kor usii qaadaan oo sii kordhiyaan si aan mataqaanaa dhibaatadan ummadda Soomaaliyeed haysata aan uga dulqaadno waajib bay nagu tahay inaan fulino waxaan idinku dheerinayaan aad iyo aad idinku dhiirigelinaya qof walbo idinkama inuu xilqaan dheeri sameeyo sida aan iskaga ummadda Soomaaliyeed uga qaadno culaabta iyo dhibta hortaagan oo diidsan horumar iyo nabad in ummaddaani gaarto